qolka aynu ka hadlayno tirasha ay ku taagan tahay dawladnimadu ee saddexdaahi kan ugu koobaad kan ugu muhiimsan iyo kan ugu xoogani waa hay'adda sharci dejinta ee loo yaqaan baarlamaanka dhamaan rukumada kale waxay maamulaan garsooraan fuliyaan qorsheeyaan difaacaan sidoo kale maareeyaan waa shuruucda ay dejisay hay'adda baarlamaanku dawladda deegaanka Soomaalida 1994 tirsiga qaran ayaa si rasmi ah loo dhisay baarlamaankii ugu horeeyay tan iyo maalinkaasna waxaa soo maray 6 golo baarlamaan oo ku jira golaha 6aad ee xilligani marxalada kala duwan oo qol isku dhiib ah ayuu baarlamaanka deegaanka soo maray ilaa xilligaas dokumentarigan waxaynu ku dul istaagaynaa marxaladii geediga isbeddelka siyaasiga ahaa ee 2018 ka dhacay deegaanka iyo doorka golaha xildhibaanada deegaanku ay ku lahaayeen geediga isbeddelka anigu waxaan ahay Axmed Awqa ee soo dhawaada sanadkii 2018 dalka Itoobiya waxa uu marti galiyay isbeddel siyaasi ah waana kolkii uu xukunka yimid wasaaraha Abiy Axmed Cali isbeddelkaasina waxa uu saameyn ku yeeshay jihada geediga siyaasadda iyo maamulka ee dalku socday muddo ku dhow 7 sano isla 2018 bisha Agoosto ayuu isbeddelkaasi saameeyay deegaanka Soomaalida waxaana xilligan abuurmay jawiga siyaasadeed iyo maamul ee uu maanta ku socdo deegaanku hay'adda sharci dejinta ee deegaanka Soomaalidu waxay qayb ka tahay hay'adaha dawladda ee uu saameeyay isbeddelka siyaasiga ah ee deegaanku golaha 6aad ee xildhibaanada DDSna oo iyaguna sii u yeeshay ka qayb noqoshada hirgelinta isbeddelka waxa afayeen loo doortay Marwo Ayaan Cabdi Waamo waana markii ugu horeysay taariikhda ee dumar ay qabtaan jagadan haddaba aynu ogaano doorka golaha xildhibaanadu ay ku leeyihiin hirgelka isbeddelka ee dhinacyada awoodaha la xisaabtanka xukuumadda dejinta iyo soo saarista shuruucda matalada shacabka iyo muxuu yahay doorka hoggaaminta golahani golahan waxaa la doortay xilli uu dalka iyo deegaanka uu ka dhacay isbeddel kaasoo sababay in kor loo qaado xuquuqaha aadamaha iyo xuquuqaha dimuqraadiyadeed ee muwaadiniinta waxa uu golahani door muhiim ah ka qaatay in deegaanka laga hirgeliyo isbeddelkaasoo u horseeda deegaanka horumar nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed oo la mahadiyay ka hoggaamin gol ahaan waxaan abuurnay jawi ku haboon in xildhibaanadu fikradooda golayaasha dhexdooda ku cabbiraan iyo aragtidooda furfurnaanta siyaasadeed ee hirgelinay waxay saamaxday in golayaasha dhexdooda baarlamaanka ama xildhibaanada jiray ay fikradooda si madax bannaan ay u soo bandhigaan taasoo u saamaxay golayaashii hore ee jiray jawiga jira awgeed shaqooyinka hay'adaha dawladdu ay fulinayaan waxaa loo baahan yahay in la helo hay'ad la xisaabtanta in shaqooyinka ay qabanayaan lala xisaabtamo la eego dabagal iyo qiimeyn lagu sameeyo taana marka waxaa loo baahday in hay'adda ama golaha hay'adda sharci dejinta shaqadaas hadda dabagalka iyadoo mudnaanta la siiyo ama xilliga waajibaadkeeda ay tahay inay ku dabagalaan hay'adaha dowladda marka shaqooyinkii la qabanayana markii hay'ad dabagasha la helo markaasaa shaqadu si fiican bay u soconaysaa waqtigii laga rabayna ay ku fulaysaa marka hay'adahan golaha ama sharci dejintuna waxay ka mid tahay saddexda qaybood ee hay'adaha dowliga ayay ka mid tahay dastuurka 1990-aad awoodda u sarreysay deegaanku waa shacabka fikradiisa labaad markaad eegtana awoodda waxa wakiilu waa shacabka waa xildhibaano sidaa daraaddeed iyagoo shacabka wakiilka ayay la xisaabtamayaan hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta way kula xisaabtamayaan adeegyada iyo shaqooyinka iyo horumarka iyo ammaanka iyo waxa loo iyo adeeg shacabka loo hayo awoodahan waxaa siinaya qodobada 13-14 ilaa 14-16 marka qodobada iyagoo cuskanaya shaqada ay mudanayaan inay halka ka sii wadaan baan arkulatamilaha sida u dhigayo qodobka 2019 iyo dastuurka jamhuuriyadda federaalku dowladda deegaanadu awoodi leeyihiin awoodahaas waxaa ka mid a awoodda sharci soo saarisa oo hab waafaqsan qodobka 49-aad farqada 3-aad xarafka ba dowladda deegaanadu waxay soo saari karaan shuruuc aan ka hor imanayn awoodda dastuurka federaalka markaanu imaado shaqada matalaadda shacabka sidaa u dhigayo qodobka 71 nixir nidaameedka shaqada iyo hanaanka shaqada iyo anshaxa golaha waxa gundhig u ah shaqada matalaadda shacabka
إن لسكو دبريدو فقاريال شعبك أي حلوان نادي صاع إن هاي صوب برتاني دكوا كل مان أيوة أكو يشان هذا حاجو داي كذا وهذا حلنا يان هاي كذا وهذا حلنا يان شعبه بحيوين ككل ديونا يقوان ترى حقوق على النقطان حالا دربتها إنه رش بالشدة. وسؤال كلا أتاجنه محيو يهدي دورك حفيزك حلبان هذا ديجانكو واحد السؤال شن هرد جينا وسيرك حفيزك حلبان هذا ديجانكا مدن عبد واحد عبد قرنه حفيز قلاح حلبان له جدولا سواحه إنه تاجر الحرفات يدق الموسيو قلاح حلبان دور ديجانك سؤال ده حفيز كان شغال وقتوين وأنه قلاه فضي شقوين كلا يبغى تسيدي بدل الحياة سلامك على أوف ذي الله ما دام قلوه شقيس عشان لكن حفيز والله قلها قبص أولا سكوت بريدو سواء قاسيبو حبيو قابيو سلامك على سلوك رحضة إنه قبص وان كشقيبي شقوق قال يحفيز الله عزيز